degmooyinka hodan iyo xamar jajab ee gobolka Banaadir ayaa barakacyaasha ku sugan waxaa loo qeybiyay macaawin kala hore ay la wareegeen qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta degmooyinka laga qeybiyay gargaarka ayaa goobjoog ka ahaa iyadoona halkaasi ay ka hadleen gudoomiye ku-xigeenka ururka erigiga iskaashiga Islaamka Cabdullaahi Cali, madaxa mushaariicda ururka erigiga iskaashiga Islaamka Axmed Faarax ayaa warbaahinta la hadlay. Halka maanta waxaan isugu nimid inaan qaybino timir uu ku yaboohay oo uu bixiyey ku tabarucay markas Malik Salmaan, ayna qaybinayso munadamatu tacaawun alislaami. Waxaana ka qaybinaynaa degmada xamar jajab. Timirtaasi waxaa ka faa'iidaysan doono ilaa 1000 qoys ama u dhiganta taqriiban 6000 oo qof ayaa ka faa'iidaysan doonta. Waxaan rabaa halkan naga mahadceliyo gobolka Banaadir iyo degmada xamar jajab si gaara, sida habsamile ay mataqaanaaye qaybintan ugala qayb qaateen. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadda ka bacdi inay wixii mucaawamada kaleto yimaada aan degmadan si weyn uga tixgelin doono insha allahu tacaala. Degmada hodan oo lagu qaybinayo timir ka kooban 1400 kartoon oo ay ka faa'iidaysanayaan 1400 qoys, dad u dhigma 8400 oo qof u dhigma. Timirtan iyada ah oo maanta la qaybinayo halkan lagu qaybinayo waa meeshii afraad oo lagu qaybinayo mashruucan kan 3000 oo dan ah, meeshii afraad. Gudoomiyeyaasha degmooyinka xamar jajab iyo hodan ayaa ka mahadceliyay gargaarkan loo qeybiyay barakacyaasha ku dhaqan. Mahad ballaaran soo jeedinayaa hay'addan Boqor Faysal Boqor Salmaan noo keentay iyo hay'addan kale Islaamiga OIC oo nagu soo deeqday raashinka intaan la eg ee ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya 1000 qoys oo u dhiganta 6000 oo qof oo Soomaali ah ay ka faa'iideysteen degmada xamar jajab. Waxaan u haynaa aan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran u soo jeedino dhammaan baahda iyo hay'adda Malik Salmaan iyo sidoo kale munadama tacaawun alislaami oo maantana soo gaarsiisay deeq timir ah oo ka kooban 1400 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1400 oo qoys oo u dhiganta ilaa iyo 8000 dad kor u dhaafaya. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo waxay soo gaarsiiyeen nagoo ka tarjumayna oo mathalayna maamulka degmada hodan si quruxda badan ay noo soo gaarsiiyeen oo uga mahad celihaynaa. Mahir Cabdi Isxaaq, Raadiyaha ETV City, magaalada Jowhar.